halkana waa deegaanka Buruujeed oo hoosimada degmada Eelboor ee gobolka Galgaduud waxaana dhawaan deegaankan jabh xoogan lagu gaarsiiyay kooxaha qawaarijta oo duulaan ku soo qaaday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo horkacay gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta halkan soo gaaray si ay dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujiyaan geesiyada qaranka ee ku sugan furintan deegaanka Buruujeed waxaana goobta ama furintan ku soo dhaweeyay saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ee deegaanka difaaca uga jira horan waxaa goobta hadal ka jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle odayaasha dhaqanka oo iyana qayb ka ahaa taakulaynta iyo garab istaagga geesiyada qaranka ee ku sugan furinta hore ee deegaanka Buruujeed waxaa ina sheegeen in madaxda iyo shacabka maamulka Hirshabeelle ay garab taagan yihiin geesiyada qaranka ee ku sugan furintan hore ee deegaanka Buruujeed waxaan rabnaa inaan kugu wareejino deeq aan wadno oo isugu jira xoolo iyo raashin iyo shidaal iyo agabyo badan oo kale insha Allahu oo aanan dib u fiiri doonin magaalooyinka wax idinkaga jira qayb ka mid ah waxay u tahay bilaaw iyo hordhac gurmadka reer Hirshabeelle gaar ahaan degmooyinka Mataban Galjir Qodqod dadkii aan ka nimid oo bulshada ahay way idin salaamayeen way idin soo duceynayeen wadadayna ku soo jira naf iyo maalba halkan waxaa laga difaacaa qof kasta oo nabad ku jiifa oo gadaalka jira waxaan leenahay halkan waxay tahay difaac laakiin waxay ahaan doontaa xarumaha laga duulo laga xoreeyo waxa Allaah waxa bari naga xiga ilaa Eelboor iyo meelaha ka sii dambeeya insha Allah taliya waa mahadsan tihiin waxaan u duceynaynaa dadkii wax gaareen kuwii dhintay Allah u naxariisto kuwii dhaawacmana Allah u boogadhayo waxaad ogaatiin Soomaaliya idinku jiifta waxaa idinku jiifa reer Hirshabeelle waxaa idinku jiifa reer Galmudug waxaa idinku jiifa gacal iyo intaad sokeeyo wadaagtaan weligiin garabkiina la yahay haddii Ilaahay idmo diin baa la idinku xoojinayaa deeq baa la idinku xoojinayaa difaaca la idin la gelayaa gadaal loo laabo maayo horan u socona haddii Ilaahay idmo waxaan runtii maanta socodkanagu ahay inaan maaragtay cudud iyo ciidan iyo calaf intaba aan meeshan maaragtay deegaanka Buruujeed aan keenno oo aan ku xoojino oo aan ku taageerno ku dhiirigelino deegaanka dadka deegaanka ciidamada deegaanka ciidamada qaranka oo maaragtay dhamaan oo hoggaan u wada yahay Talya Cabdullaahi Cabdiraage marka koowaad ugu hambalyeeyo dadka deegaanka oo garab keenay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guushii maaragtay taariikhiga ahayd ay ka gaareen halkan oo ahayd dagaalkii ugu dambeeyay ee lagu jabshay kooxaha qawaarijta ee Al-Shabaab waxay ahayd guul taariikhi ah waxay ahayd guul ummada Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay waxay ahayd guul maaragtay qof walba meesha uu joogay uga qancay waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo guushaas dadka deegaanka waan iraado waxaad muujiseen dhabar adeeg waxaad muujiseen maaragtay dadaal waxaad u heeliseen ummada Soomaaliyeed waxaad tusteen ummada Soomaaliyeed in cadawgan maaragtay argagixisada ah ee aan dhigmeeratada ah ee ummada Soomaaliyeed loo soo diray inay yihiin cadow sii maaragtay gobolkooda dhacay ayaa tusteen ummada Soomaaliyeed ashar lama ilaawaan ay u dhigeen oon kolay leenahay lama iloobi doono taariikh ayay leedahay waana la xusi doonaa insha Allahu kariin waxaan leenahay marka annaga oo ka socono maamulka degmada iyo kii gobolka iyo saraakiisha iyo odayaasha intaba waxaan ka socnaa degmada Mataban iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle garab istaag aan meeshaan u nimidna waxay tahay dadka ka soo jeeda oo meeshaan u barar dhigay haddeer deegaan ahaan waa dadka aan wax la wadaagno ama dhalasho ahaan ama deegaan ahaan iska dhicinay mudayna la iska dhicin haddaan la iska dhicinna dadku ayaa yaqaanay waxa maartay maalay dalkeena mar joogaan dad xumaa janabi soo wateen waxa meelahaas idan ay yihiin aan la qoon gaashaala sir Cabdullaahi Cabdiraage oo ah sarkaalka hoggaaminaya ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladda ee halkan ku sugan oo goobta hadal ka jeediyay ayaa ugu baaqay dadka kale ee Soomaaliyeed si gaar ah bulshada ku abtirsata deegaankan inay qayb ka noqdaan halganka lagula jiro kooxaha qawaarijta joognaa inaan ummada Soomaaliyeed ku matalno difaaca jiidan waana aan ku matalnay waxaan u maleynaa laba mar ay weerar soo qaadeen labadii marna waa ku jabeen dadkii nooga shahiidana Allah u naxariisto hadii meel dib ka dhaco oo dagaal ka dhaco dadna waa baqtinayaan oo haq darri ku socdeen dadna hadda waa dadka haq darrada difaacaya waa ahlu qayr wixii anaga naga shahiiday ahlu qayr waaye jinnadiina ku galayaan kuwii soo weerar tagay ee dalcadkaas baqtigooda laga aruuriyey hadda waa ay jabeen way ku khasaareen haddii ay yaqaaneen meel ay weerar gaadmaha wuxuushnimaha ku qaadaana ee laga tagana ma aysa dhicintano waa laga diiday meel laga tagaana ma jirto meel loo sii socahaana ma jirto haddee gurmadka xoog leh oo na soo gaarsiideen oo ciidan kale oo agab kale oo xoolaha leh oo midka military le waa idinka gudoonay aada u maasan tihiin waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in idinku dayato haddaa tihiin reer Hirshabeelle gargaar kasto mid ciidan iyo mid
سادبة أوجم هذا علينا هرنا وأصيص عضنا إن شاء الله تعالى وأخذ بترين غوارشت مليه دولان كي يفرش تخص قادم أو بترين إن شاء الله صعد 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 بروتشاد ودقة استراتيجية وهوسي ما دقمة عالبور قبل كجل جدود وحاولنا وح كير فرتن كيلومتر أجرة مجال ده عالبور دوان أي جيس هذا قرن كشبح حقن كجرسين كوحدة قوارشته وهل كان وراء كوس قادم عبد النور عيسى قلمت ورباني تقرنك بروجيت